bilowga filimka waxaana la baryaa khabiir dagaalyahan ee gacan ku dhiiga lagu magacaabo Thunderleg. Ninka noloshiisa oo dhan waa uu tababaranayay si uu u noqdo dagaalyahanka ugu fiican adduunka. Waxa uu caan ku yahay farsamadiisa loo yaqaano laadka shaydaanka oo ah darba xanuun badan, taasoo xitaa ka adkaan karta dagaalyahanada ugu fiican. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ninkan warqad ka helay macmiil kaasoo rabay inuu dilo macalin kongufuga caan ku ahaa oo la odhan jiray Wei. Waxaana ninkan la siiyey lacago aad u badan si uu hawshan u qabto. Isaga oo aan waqti iska lumin ayuu u tagay, wuxuuna ku xujeestay inuu la dagaalamo. Wei isagii ayaaba lacag labalaab ah ballanqaaday haddii laga adkaado, laakiin Thunderleg wuu diiday. Ugu dambeenna dagaalka wuu bilaabmay, waxaana muuqata in macalinka kongufuga laga awood badan yahay. Thunder wuxuu riday laadad cajiib leh oo uu daqiiqado gudaheed kaga adkaaday Wei. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaana la tusayaa xarunta ugu fiican magaaladan ee lagu barto fanka dagaalka. Waxaa maamula macalin la yiraahdo Wong iyo gacanyariisa Professor Kai. Ardaydu Wong ayay aad uga baqaan, laakiin midkoodna Kai kama cabsado. Ardayga ugu dhibka badanna dhammaan ardayda waa Wong wiilkiisa oo ah Freddy. Wiilkan Kai iyo ardayda qaar ayuu mar walba ku ciyaaraa. Markii uu Kai garwaaqsaday wax socdaa, ayuu Freddy ugu yeeray inuu yahay fulay ka faa'iideysanaya jagada aabbihiis. Waxay go'aansadeen inay dagaal isku baxaan. Inkastoo Kai uu macalin yahay, haddana wuu guul daraystay sababtoo ah uma tababarna sida Freddy oo kale. Freddy wuxuu leeyahay taalanta dagaal oo dabiici ah, laakiin waa wiil mar walba fowdo badan. Maantaas kadib, Freddy wuxuu suuq la joogay asxaabtiisa isagoo qorsheynaya inuu dadka baraanka ku sameeyo. Waxa uu adeegsaday kaluun mas u eg si uu gabadhan ugu cabsiiyo oo ay ku soo boodo. Si kastaba ahaatee, waxaa arrintan ku fahmay gabadha hooyadeed, iyadoo sidoo kale waa macalimad kongufuga. Waxay wajahday Freddy oo ay cashar u dhigtay kahor inta uusan meesha ka cararin. Maalintaas Freddy ma aysan u wanaagsanayn, sababtoo ah intii uu guriga u sii socday ayaa waxa uu arkay nin la yiraahdo Jerry oo dhibaya nin miskiin wax iibinayay. Wuxuu Jerry diiday inuu bixiyo lacagta waxa uu iibsaday. Freddy ninkii ayuu wajahay oo uu ka adkaaday dagaalka si uu lacagta u bixiyo. Kahor inta uusan bixin ayuu u sheegay inuu raadkiisa ka fogaado. Fiidkii guriga ayuu ku soo noqday oo wuxuu arkay inantii iyo hooyadeed oo aabbihiis la joogaa. Freddy wuxuu isku dayay inuu iska indhatiro, balse aabbihiis ayaa u yeeray si uu martida u baro. Waxaa soo baxday in labadan qof ay yihiin eeddadiis iyo gabadheeda oo magaalo kale uga yimid ayaga. Waxay macalin Wong u sheegtay fowdada uu wiilkiis sameeyey, taasoo isaga ka hanaajisay. Markii uu rabay inuu ciqaabo, ayaa waxaa soo dhex galay nin dhulal ka ganacsada oo Lee la yiraahdo. Ninkan waa Jerry aabbihiis, wuxuuna aad uga carooday Freddy oo garaacay wiilkiisa. Jerry ayaa sidoo kale goobta la keenay, kaasoo faashado ku daboolnaa maadaama dhaawacyo ba'an loo geystay. Lee maraba raaligelin, balse wuxuu rabaa in Freddy loo ciqaabo dembigiisa. Wong wuxuu la soo baxay ul si uu Freddy u garaaco, balse waxaa ka celisay eeddadiis. Waxay u sheegtay in saaxiibada dhibanaha ay Freddy u qaabaan sida ay rabaan. Waxaa lagu heshiiyey in 10 daqiiq gudahood ay Freddy ku garaacaan, isagana uu muddadaas rugaal celin sameynin. Mid ka mid ah saaxiibada Jerry ayaa si kalsooni u soo baxay, laakiin ma oga in Freddy uu naftiisa difaaci karo xitaa haddii uusan weerar rogaal celis ah qaadin. Waxaa Freddy u suurtagashay inuu u gambiyo wax walba oo loo waday. Ugu dambeyntiina 10 daqiiqo waa ay dhammaatay, Freddyna weli wuu taagan yahay isagoo aan wax dhaawac ah gaarin. Marka uu Jerry saaxiibkiis isku dayay inuu weerar dheeri ah soo qaado, ayaa Freddy uu hawada u diray ninkan. Lee iyo doqomadiisu waxay ku qasbanaadeen inay soo qaadaan Jerry oo ayna ku noqdaan gurigooda iyagoo bahdilan. Laakiin carada macalin Wong weli ma aysan istaagin. Laga bilaabo maalintii xigtay, waxaa Freddy la marsiiyey ciqaab naxariis darro ah, waxaana lagu qasbay inuusan fadhiisan isagoo madaxiisa iyo garbiisa ay baaquliyo biyo ah saarnaayeen. Laakiin Freddy asxaabtiisa waxay ka saacideen inuu qiyaameeyo ciqaabtan. Mr. Wong ayaa arrintan ogaaday oo ka xanaaqay edabdarada wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu qaado tallaabo weyn oo wuxuu wacay walaalkiisa oo ah haliyey kungufuga oo lagu magacaabo Sam. Waxa uu Sam caan ku yahay isteelka sarqaannimada ee kungufuga, lagamana adkaan karo marka uu sarqaansan yahay. Wong wuxuu aaminsan yahay in tababarka Sam uu Freddy ka dhigi doono mid edab leh. Ilaa inta uu odaygan ka imaanayo, Freddy meel ayaa laga soo laalaadiyey oo dheer culus ayaa si ciqaab ahaan ah qoorta looga xiray. Saaxiibkiis ayaa samata bixiyey oo u sheegay in macalin Sam uusan ahayn qof caadi ah. Aad buu u jir dilaa ardaydiisa oo xitaa lama aqoonsan karo marka uu tababarka u dhammaado. Freddy marka uu maqlay naxariis darrada Sam ayuu meesha ka cararay. Ugu dambeyntiina maqaayad ayuu galay maalintaas.
marba haddii uusan waxba haysan. Nin buu khiyaaneeyey si uu cuntadiisa u cuno, laakiin wuxuu ninkii noqday mulkiilaha maqaayadda. Wardiyihiisa ayuu ku diray maadaama uu khiyaano sameeyey. Isla maqaayaddaas macalin Sam ayaa meesha cunto ka cunayay, oo Freddy ayuu aqoonsaday wuuna caawiyey. Freddy ninkan caawinaadiisa ayuu uga mahad celiyey. Intay wada hadlayeen, Freddy ayaa bilaabay inuu caayo macalin Sam, isagoo aan ogeyn in ninka uu la hadlayo uu yahay isla qofkaas. Kadib markii uu siduu rabo u caayay, ayaa Freddy uu istaagay oo uu odaygan weydiiyey magaciisa. Marka uu ogaaday inuu ninkan Sam yahay, Freddy wuu naxay, wuxuu isku dayay inuu ordo. Markay taasi shaqayn weysay, ayuu si nacasnimo leh isku dayay inuu dagaalamo. Waxaana loo dhigay cashar degdeg ah. Laga bilaabo maalintii xigtay, tababarkiisa waa uu bilaabmay. Hawshiisa ugu horeysana waa inuu si isdaba joog ah biyo ugu shubo dheriyo waaweyn. Freddy wuxuu iska dhigay inuu ku dhacay mid ka mid ah dheriyaha. Marka Sam uu u yimid inuu caawiyo, ayuu qiyaameeyey oo uu gudaha dheriga ku xiray. Dabadeed Freddy wuu cararay oo uu ku nastay dhismo cidlo ah. Meeshanna waa meesha uu ku dhunto dilaaga halista badan oo ah Thunder Lake. Freddy waxaa amar lagu siiyey inuu meesha ka tago. maadaama uusan garanayn gacan ku dhiglahan, Freddy wuu diiday, taasoo keentay in Thunder uu Freddy garaaco. Wuxuu ku dhawaaday inuu dilo, laakiin wuu joogsaday sababtoo ah dilka qof daciif ah sida Freddy oo kale waxay dhaawacaysaa sumcaddiisa. Nolosha Freddy way badbaaday, laakiin weligiis sidan looma bahdilin. Caradiisu waxay isu badashay rabitaan ah inuu Thunder ka arguto, sidaas darteed waa inuu tababartaa. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Freddy wuxuu dib ugu noqday Sam isagoo raaligelinaya oo ka baryaya inuu caawiyo. Sam wuu aqbalay, wuxuuna siiyey fursadii ugu dambeysay si uu isku muujiyo. Talaabada ugu horeysa ee tababarku waa inuu tababartaa isagoo gacmaha ka xiran si ay gacmihiisa u adkaadaan. Kadib tababarka maalintaas, Freddy cashada rafaad ayuu ku cunay. Wuxuu shaki ka qabaa inuu u xoog badnaan karo sida Thunder oo kale, laakiin waxay maalmuhu socdaanba wuxuu dareemay in gacmihiisu ay xoogaysteen. Rubaca hore ee tababarkiisa wuxuu u dhammaaday markii uu farihiisa ku jabiyey geedii cibta oo kale. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah, macalinkii ardaygiisa ayaa aaday meel qamaar lagu dheelo. Sam waa qamaaryahan khibrad leh oo aan caadi ahayn. Wuxuu ku guulaystay wareeg kasta oo lacag badan ayuu sameeyey, taasoo ka cadhaysiisay kuwii ka soo horjeeday. Waxaa soo kale dhex galay nin bidaar leh oo u haysta inuu Sam ka adkaan karo. Lacagtoodii oo dhan ayay dhigteen wareeggan ugu dambeeya, laakiin ninkan khiyaano ayuu sameeyey si uu u guulaysto. Marka ay khiyaanada ku cadaatay, wuu argagaxay oo wuxuu bilaabay inuu Sam eedeeyo. Freddy waxa uu ninkan ku xujaystay inuu la dagaalamo, isagoo u malaynaya inuu garaaci karo, laakiin ninkan bidaarta leh ayaa ku dheeraya kungufuga madaxa lagu dagaalamo. Wuxuu ninkan leeyahay madax adag. Markii hore Freddy waa laga adkaaday dagaalka, laakiin dube ama burus ayuu ninkii madaxa ugu dhuftay oo uu ka adkaaday. Intaas kadib macalin Sam waxaa ka dhammaatay kaadihii sheedaanka u jeclaa, wuxuuna Freddy weydiistay inuu xoogaa maqaayad uga soo qaado. Si kastaba ahaatee, cunto badan ayuu lacagtii ku cunay, oo kaadidii sheedaan biyo ayuu ugu bedelay, isagoo u malaynaya in Sam uusan kala garan doonin. meel kale, ninkii bidaarta lahaa ayaa soo watay macalinkiisa si uu Sam u garaaco. ninkan wuxuu watay ul saacadeysa, laakiin Sam waxaa ka maqan awooddiisa ugu weyn, taasoo ah kaadidii sheedaan. Freddy ayaa yimid waqtigii saxda ahaa, laakiin Sam isla markiiba wuxuu gartay in waxan ay kaadi sheedaan ahayn. labadooduba ninkan lama dagaalami karaan oo meesha ayay ka carreen. habeenkii Freddy wuxuu Sam ku eedeeyey inuusan si sax ah wax u barin, sababtoo ah isaga ayaaba ka adkaan waayey ninkii u shawatay. Sam wuxuu daaha ka qaaday in ilaa iyo hadda uu kaliya baray aasaasiyaadka kungufuga sarqaanka. maadaama uu hadda bartay aasaaska, waa inuu isku diyaariyaa qaybaha kale ee ugu muhiimsan. labadan nin ayaa markaas kaadi sheedaan cabay ilaa ay ka sarqaamaan. marka qofka caadiga ah uu socodka dhibayo inta uu sarqaansan yahay, taas beddelkeeda Sam waxa uu samayn karaa dhammaan farsamooyinka kungufuda. Freddy waxa uu wax ka bartay macalinkiisa oo tababar saacado badan qaatay ayuu sameeyey. wuxuu ugu dambeyntii fahmay farsamooyinka adag ee kungufuda, oo si dhab ahna ayuu tababarka u qaadanayay. maalin maalmaha ka mid ah, Lee ayaa macalin Wong u yimid isagoo ka codsanaya inuu dhulkiisa ka iibiyo. Wong wuu og yahay in Lee uu rabo inuu dhulka si xun u isticmaalo, isagoo u isticmaalaya dhuxul ahaan, oo waa uu u diiday. muuqaalka qaybtiisa xigta, Thunder Lake wuxuu helay warqad macmiil uga timid
soo diruhu waa Lee oo doonaya in Wong uu dilo. Thunder ayaa isu diyaariyay inuu hawshiisa qabsado. Meel kale, Freddy ayaa guriga u socday isagoo kaadi sheedaan watay. Wuxuu la kulmay ninkii ay hadda ka hor ka carareen, isagoo xasuustay sidii isaga iyo Sam uu ninku u bahdilay, ayuu go'aansaday inuu ka argoto, wayna dagaalameen. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid dhexdhexaad ah ilaa Freddy uu ka cabo kaadi sheedaan. Marka uu sarqaamo, qofna lama dagaalami karto isaga, xitaa wuxuu ka adkaaday ninkii ay hadda ka hor dabada u jeediyeen, wuxuuna soo qaatay laba dheri waaweyn oo kaadi sheedaan ah. Si kastaba ahaatee, markii uu guriga soo gaaray, wuu naxay markuu arkay Sam oo maqan. Waxa uu helay warqad uu macalinka u mahad celinayo maadaama uu aaminay isteelkiisa qaaska ah ee Kongo Fuga sarqaanka. Markaasna macalinku hawshiisu way dhammaatay, wuuna baxay. Dhanka kale, xarunta tababarka ee Kongo Fuda, nin argagaxsan ayaa Wong u yimid, wuxuuna u sheegay in Lee iyo dadkiisa ay xoog ula wareegayaan dhulkiisa. Wong oo xanaaqsan ayaa meesha tagay, laakiin cidna ma uusan arkin. Waxaa daha laga qaadayaa in ogeysiiskan uu ahaa khiyaano uu Thunder Lake sameeyey si uu Wong cidlo ugu helo. Thunder aad ayuu ugu faraxsan yahay dagaalkan, sababtoo ah wuxuu had iyo jeer raadinayay qofka xoog badan. Waxa uu malaynayaa in Wong uu adag yahay, dilkiisana ay sumcaddiisa sare u qaadi doonto. Dagaalku wuu bilaabmay, oo labadooduba xoog iyo farsamo ayay isku adeegsadeen in muddo ah. Laakiin marka uu Thunder go'aansaday inuu isticmaalo laadkiisa naxariis darada, ayaa Wong laga adkaaday. Isagoo ilbiriqsiyo u jira inuu dilo, ayaa markaas mid ka mid ah ardaydii Wong uu Freddy u soo wacay. Dhiig ayuu wiilkan isku yeelay markuu arkay aabbihiisa oo dhaawacan. Wuxuu isku diyaariyey inuu ninkan la dagaalamo. Thunder Lake waxay tani ula muuqataa kaftan, sababtoo ah Freddy waa qofkii uu hadda ka hor uu cagta wejiga ka saaray oo uuna iska daayay dilkiisa. Isla markaas Sam ayaa goobta yimid. Freddy aad ayuu ugu farxay. Thunder Lake uu isku naxay, sababtoo ah wuxuu og yahay in macalinkan uu ka awood badan yahay. Waxaa soo baxday in dilaagan uu keliya Sam ka cabsado, laakiin Sam wuxuu ballan qaaday inuusan dagaalka soo dhex geli doonin. Wuxuu keliya rabaa inuu iska dhiciyo ardaygiisa. Dagaalku wuu bilaabmay, oo Freddy wuxuu u gambiyey dhammaan weeraradii Thunder. Thunder wuu niyad jabay oo qalad ayuu ku dhacay, taasoo Freddy gacanta sare siisay. Dhammaadkii, Freddy wuxuu isticmaalay farsamadii faraha ee xoogga badneed si uu Thunder qoortiisa u ceejiyo uuna uga adkaado. Ugu dambeyntiina, Freddy waa uu guulaystay, aabbihiisana aad ayuu ugu farxay. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.